markan haddii aynu egna magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waxaa kulamo xasaasiya ka wada taliyihi hore hay-adda nabsugiddii sirdoonka qaranka soomaaliyeed fahad yaasiin xaaji daahir oo dhowaan dib ugu soo laabtay gudaha dalka islamarkaana mid ka mid a hoteellada ku yaalla magaalada muqdisho ayaa la sheegayaa in fahad haatan uu ka wado xoraansi alis ku ah villa somaaliya xoraansigaasi ayaa la sheegayaa in fahad yaasiin uu kaga golleeyahay sidii uu suxi lahaa kaladaad nisa ay gashay tan iyo markii uu la wareegay mahad maxamed salaad agaasimihii horee nise ayaa kulammadan uu muqdisho ka wada waxaa qayb ka ah xubnihii horay ula soo shaqeeyey intuu ahaa taliyaha niisa waxaana ka mid ahaa cabdulaahi dhaare mahad maxamed salaad oo ka war helay kulamada fahad yaasiin uu ka wada magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ayaa isku dayey inuu ka hortagay islamarkaana uu gacanta ku soo dhigo cabdulaahi dheere maadaama dhowaan xubno ka mid a qoyska cabdulaahi dheere gurigii uu ka degnaa magaalada muqdisho nise ay kala baxday kuwaas oo u taxabday xabsiga godka jilcow isla markaana dibadbaxayaal qoyska cabdulaahi dheere ka mid a ay cadaalad ka dalbanayeen madaxweynaha fillada jooga xasan sheekh maxamuud ciidamada nise ayaa la sheegayaa intaasi ay keentan laba garab ay u kala jabaan isla markaana kuwa ay difaacaan fahad yaasiin xaajidaari ammaankiisa oo ay wacad ku mareen intaay nafta ku jirto in aan gacanta lagu soo dhigi doonin xubnaha la socda fahad yaasiin xaaji daahir fahad yaasiin xaaji daahir ayaa magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waxa uu ka wadaa dadaallo uga farxinaya ciidamada qalabka side ee soomaaliya arrintaas oo u soo wakiishay madaxweynihii hore ee dalka maxamed cabdulaahi farmaajo maadaama warbixino aan hore idinkugu soo gudbinna aan idinkugu sheegnay in maxamed cabdulaahi farmaajo lacagihii guriga in loogu dhiso loogu talagala uu soo weeciyey dhanka ka farxinta ciidamada qalabka side ee soomaaliya fahad yaasiin xaaji daahir ayaana kulammada uu ka wado magaalada muqdisho wuxuu sidoo kale la qaatay saraakiisha ciidamada qalabka side ee soomaaliya qaybahooda kala duwan oo ugu horeeyo jenaral odawaa yuusuf rago ah taliska ciidanka xooga dalka soomaaliyeed hogaankooda fahad yaasiin ayaa marka laga soo tago dadaaladuu ku doonayay inuu ga farxiyo ciidamada qalabka side ee soomaaliya wuxuu sidoo kale doonayaa in magaalada muqdisho intuu ku sugan yahay kulamo xasaasiya ula qaato hoggaanka saree dalka xasan sheekh maxamuudi ra-isaul wasaare xamse cabdi barre balse mahad maxamed salaad ayaa wada qorshayaal uga hortegayo in xasan sheekh maxamuudi fahad yaasiin xaajidaahir kulan uu ku dhex maro magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya kaasi u u arkayo mid halis ku noqon kara shaqadiisa isla markaana meesha ka saari kara annaankiisa hogaamineed maadaama fahad yaasiin xaaji daahir uu yahay kabiir wax badan kaog shaqada hay-adda nabadsugadii sirdoonka qaranka soomaaliyeed intuu nisa uu hogaankeeda hayana ahaa shakhsii nisa sare u qaaday isla markaana tartanka hay-adaha ugu saamaynta badan sirdoonka afrika inay ka mid noqoto uu horseeday nisa mahad maxamed salaad ayaa walwel xooggan uu soo wajahay isagoona heegangeliyey ciidamadiisa sida gaarka uga aman qaateen isa qaybta ka ah wuxuuna doonayaa inuu ka hortago dadaalada fahad yaasiin xaaji daahar uo ka wado magaalada muqdisho ee caasimada soraaliya wixu warar ku soo kordha arintaasi daawadayaasha aan jecelnahayo waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe hadduu allah awoodale uu raalli ka noqdo markan haddii aynu ogno cabdikariin xuseen guleed oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud o u magacabay ergeyga arrimaha wadahadallada soomaaliya ee somaalilan ayaa hooygiisa gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka jamhuuiyada federaalk soomaliya cabdi xaashi cabdulaahi oo somaalilan ka soo jeeda cabdikariin xuseen guuled ayaa sheegay in kulankaasi uu qayb ka yahay wada tashiyo taxana ah oo uula yeelan doono mas-uuliyiinta dowladda iyo qaybaha bulshada guuled ayaa bilaabaya fikrada arruurin ku aadan ka gungaaridda geediso codka wada hadallada soomaaliya io somaalilan ee loo igmaday waxaana la doonayaa inuu xal dhaba ka keeno arrimaha isdiidan ee labada dhinac gudoomiyaha aqalka sare cabdixaashi cabdulaahi oo ah rugcadaa aad looga jecel yahay koonfurta soomaaliya kana soo jeeda soomaalilan ayaa ergeyga cusub la wadaagay soyaalka taariikheed ee labada gobol waqooyi koonfur ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya arimaha kulankan lagu gorfiyey waxaa ka mid a ka sheekeynta taarikhda midnimadii la yagleelay sanadkii lixdankii iyo talooyin ku aadan waxaa maanta la gudboon ee laga doonaya xafiiska ergeyga gaarka ee dowladda federaalk soomaliya u igmatay amhasomalilan dhankooda xubnaha mucaaradka somaalilan ayaa soo dhoweeyey magacabista madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee madaxweynihii hore ee galmudug cabdikariin xuseen guleed ee ugu magacaabay ergega arrimaha somalilan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wucuudi faysal cali waraabe warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay magacabista guleed ee arrimaha somaalilan xili muddo hakadu ku jiray wadahadalka labada dhinaca guddoomiye waraabe ayaa waxa uu sheegay in ergeyga uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud usoo magacaabay somalilan وح بدن كسو شغيه قدها سومالي لان غرهانا رمها بنا دين ماذا عبدكرين حسين قولد وانينا ان آد ساحب اونا هاي او يسوغو نميد وده هذا اللذي سومالي لان يو وانين قيمة له سومالي لان هرأي يميد ايو يري قدومي فيس العالي ورابد سيدو كلاوحا او حسين عبدكرين حسين قولد وكالين كلها وده هذا دا اللذي داح مري سومالي سومالي لان او كدعي مقلد دا استنبول دالك دا تركيا جنا يو سغالي طبانكي دي madaxweyne xasan sheekh maxamuud io ra-isal wasare xamse cabdi barre ayaa bilaabay magacaabidda mas-uuliyiin fara badan iyagoona ku soo beegay xilli ay soo dhowaatay sanadguuradoodii koowaad markii dib loo doortay xasan sheekh maxamuud saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya xilal cusuboo ay kala magacaabeen madaxweyne xasan sheekh io raisal wasaare xamse cabdi barre iyadoo la filayo in bishan isbedel lagu sameeyo mas-uuliyiin fara badan oo qayb ka ah dowladda u hogaaminayo xasan gurgurte dhinaca kale ra-iisal wasaaraha dalka ayaa xilalkii ka qaaday agaasimihii wasaaradda gaadiidka iyo dulista awa cali gacal gaabow oo muddo dheer xilkaasi hayey waxaana loo magacaabay bashiir maxamed cali oo ka tirsanaadhallinyarada xisbiga u b d ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud sidoo kale maaraeye ku-xigeenka hay-adda duulista rayidka ayaa loo magacaabay cabdiweli ibraahim garyar oo ka mid ahaa xubnaha ka baxay xisbiga wada jiro e uu hogaamiyo cabdiraxmaan cabdishakuur warsame islamarkaana u wareegay dhanka taageerayaasha madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa cabsi xilka qaadisayso wajahade agaasimayaasha wasaaradaha oo xilligan ah kuwa ugu badan ee la filayo inay xilalkooda waayaan waxaana xubnaha la magacaabayo ay u badan yihiin xisbiga xasan sheekh maxamuud uu hogaaminayo sidoo kale dowladda xasan sheekh maxamuud oo dhowaan hirgelinaysa mushaardhimidda shaqalaha dowladda ayaa waxaa soo baxaya in sidoo kale shaqaalo badan oo shaqosugayaal ah meeshay ka saari doonto islamarkaana aa tan ay soconayaan qorshayaal ra-iisal wasaaraha dalku uu isugu yeedray agaasimiyaasha wasaaradaha xukuumadda federaalka soomaaliya isagoona kala hadli doono sidii meesha looga saari lahaa shaqaalaha shaqasugayaasha wa dowladda xasan sheekh maxamuud uu hogaaminayo uwaasoo bannaan cidlaha kusoo dhici doonaa waxaana sidoo kale la dhimi doonaa mushaaraadkai ay qaataan shaqaalaha dowladda iyadoo haatan la filayo in dibadbaxyo looga soo horjeedo arrintaasi ay magaalada muqdisho ka dhigaan shaqaalaha dowladda ay aan qaybta ka ahayn kuwa rayidka iyo kuwa rayidka ay mushaarkooda la dhimayo dibadbaxaasi ayaa qabanqaabadiisa haatan waxaa ka shaqaynaya guddi shaqaalaha dowladda ay u magacaabeen arintaasi sidii looga hortegi lahaa maadaama villand soomaaliya go'aankii ugu dambeeyey ee ku aadan mushaar dhimista ay gaareen madaxweynaha dalka iyo ra-isul wasaare xamse cabdi barre kuwaas oo kaashanaya bangiga adduunka maadaama haatan la sheegayo in dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud mushaar yari middii ugu xooganayd ay soo wajahday sababtaasna uu leeyahay xasan sheekh maxamuud maadaama safarada badan ee micnaha badan aan ku fadhin ee uu baxayo ay ku baxayaan lacago malaayiin dollar gaaraya ahalis badan ayaa soo wajahday shaqaalaha dowladda federaalka soomaaliya kuwaasoo beylaha haatan uu noqonaya ururka al-shabaab ee ugaarsigaadag ku hayaa madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa muddo sannad gudaheeda shacabka soomaaliyeed ay ku tabeen hogaamintiisii iyadoo taasi ay caeb ku tahay hoggaanka haatan fillada jooga xasan sheekh maxamuud maadaama tan iyo markii dowladda lagu wareejiyey dhaqaale xumo middii gu xoganay dowladdu ay soo wajahday taasina sababteeda isaguu leeyahay guud ahaan daawadeelinta ayaan kusoo gabagabeynaya warkai ka daawanaysan janeralka sirta meediya tan io kulanti dambe nabadglyo